madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo safiirka dalka Mareykanka u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Pastor Donald Yamamoto. Kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha wafdiga uu hoggaaminayo safiirka Mareykanka Ambassador Donald Yamamoto ayaa lagaga wada hadlayay arrimo dhowr ah oo salka ku haya xidhiirka dalalka Mareykanka iyo Soomaaliland iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dal ka dhexeeya. Arrimaha sida gaarka kulanka diiradda lagu saaray ayaa waxa ugu waaweynaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qorshaysan, sidii ay shirkadaha Mareykanka ku maalgashan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsanayso waddanka Soomaaliland, xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland. Safiirka waxa socdaalkiisa ku eelinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Mareykanka Mrs. Sheila iyo madaxa xafiiska hay'adda USAID. Dhinaca madaxweynaha waxaa kulankan ku eelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Professor Yasin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire. Waxaan kulankaasi ku soo dhammaaday guul. Waa Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, telefishka caalamiga Soomaali News TV, magaalada Hargeysa.